dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya gudaha waddanka Suudaan, iyadoo mar kale ay kumanaan shacab ahi dalkaas waddooyinka u soo baxeen. Labo qof ayay ciidamada ammaanka ee Suudaan toogasho ku dileen saacadihii la soo dhaafay, waxayna sii kordhinaysaa tirada dhimashada guud ee mudaharaadada Suudaan. 18 qof ayay bilagudahood gaadheen dadka lagu dilay rabshadaha Suudaan ee lagu diidan yahay dowladnimada dalkaas ee qasantan iyo markii xukunka laga tuuray hoggaamiyihii muddada dheer u talinayay Suudaan, Cumar Xasan al-Bashiir. Kooxaha caafimaadka ayaa sidoo kale xaqiijiyey tiro badan oo dhaawacyo laga keenay dibadbaxyada. Dad badani waxay iminka dalbanayaan in la sii daayo kooxaha kacdoonka hormuudka u ahaa oo qaarkood ka mid ah la xidhay, iyadoo rabshada ay dhex marayaan ciidamada ammaanka iyo dadka mudaharaadaya. Dibadbaxayaasha ayaa u dhowaaday qasriga madaxtooyada Suudaan, iyadoo taasi keentay in ciidamada ammaanku ay rasaas nool u isticmaalaan iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Boolisku waxay sheegteen dhankooda in tiro ka badan 100 askari laga dhaawacay kadib rabshadaha ugu dambeeyey. Suudaan waxaa ka aloosan qalalaase siyaasadeed oo aan sal dhigan, iyadoo ay sabab u tahay damaca talada oo milatariga galay, dadka rayidka ah oo doorasho raba, iyo kooxo kale oo iyaguna talada quudaraynaya. Khadar Heybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam ii Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.